jacaylkan hirgalay sideebuu ku soo bilowday? Muddo waxay ahaayeen kuwo aan masraxyada ka soo wada muuqan, bulshada qaybo ka midana u fikireen in xiriirka Sharma Boy iyo xaaskiisa uu yahay mid gaabisa. Haddaba daawaday arrintaas ayaan muuqaalkeennan uga hadli doonaa. Aan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdid barteenna YouTube-ka ee Fagaare Production. Dhowaan waxaa falcelin aad u weyn laga sameeyey heesay si wada jira u soo saareen fanaaniinta lamaanaha ah ee Sharma Boy iyo Milyuun Maanka. Heestaas oo lagu magacaabo Cimaamada Adaan Kugu Tuurtay oo marka la macneeyo noqonaysa adigaa nolosha ku dhiibtay. Heestan waxaa saameynta u yeelaya ayaa waxay tahay lamaanahan oo aan looga baran muddaday isqabeen inay hees soo wada qaadaan iyadoo ay ugu dambeysay koor intaysan isguursan ama maalmihii la shaaciyo guurkooda, taas oo daawadayaasha xilli walba ay weydiin jireen labadoodaba su'aalo ay ka mid yihiin goorma ayaa idinkoo isla jooga muuqaal soo wada duubi doontaan, goorma ayaad hees soo wada qaadi doontaan, iyadoo su'aalahaas labadoodaba lagu wareeriyey ayaa xilli sii horreysay waxaa muuqaal laga soo duubay Milyuun Maanka. Waxay ku sheegtay in noloshoodu ay khaas u tahay, baraha bulshadana aysan la wadaagi doonin, iyadoo sidoo kalena sheegtay in noloshooda ay ku qanacsan yihiin, khaasatan iyadu ku qanacsan tahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo xoogaystay shaki ah in Milyuun keligeed jacaylku ku yahay Sharma Boyna uusan weligiis akoonnada uu baraha bulshada ku leeyahay lagu arkin, isagoo xaaskiisa sawir ay leedahay isticmaalaya iskaba daa fiidiyow iyo ammaan magaceeda ahe. Muddo badan oo ay Milyuun Muqdisho ku sugnayd waxay u safartay iyadoo xaamilo ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku dhashay curadka Sharma Boy ee farmaajo yare loo bixiyey, halka Sharma Boy uu ku sugnaa dalka Zambia oo si weyn fankiisa uu ugu sii horumariyey. Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy oo ah fanaan si la yaab la u soo baxay dhalinyaraduna jecel yihiin ayaa sanadkii 2022 noqday fanaanka Afrika ugu wanaagsan iyadoo la gudoonsiiyey biladaas. Haddaba heestani maxay ka beddeshay fikirkii laga haystay lamaanahan? Milyuun waxay wiil dhowaan u dhashay fanaanka Sharma Boy iyadoo ka soo kicitantay magaalada Nairobi oo ay halkaas ku dhashay. Waxay gaartay magaalada Garoowe oo maalmihii u dambeeyay uu ku sugnaa fanaanka caanbaxay Sharma Boy, halkaas oo heese isdaba jooga uu ka soo saarayay. Waxyaabaha la yaabka ah ayaa waxaa ka mid ah in Milyuun Maanka oo muuqaal yar oo wiilkeeda ah ay soo dhigtay barteeda TikTok, waxaa qof dadweynaha ku xiran ka mid ah uu u soo qoray ereyo uu arkay inay niyadjab ku yihiin oo ah "Weli maanan arkin Sharma Boy oo leh wiilkan anaa dhalay, lamana uu joogo." Intaas kadib Milyuun Maanka oo ka falcelinaysa ayaa muuqaal wiilkeeda iyo aabihiis Sharma Boy ah oo ay wada joogaan ka soo duubtay, iyadoo Sharma Boy laftigiisuna heesihiisa ku soo daray ereyo curadkiisa ka turjumaya. Arrimahani oo dhan ayaa meesha ka saaraya shakigii dadweynuhu ka qabay ama wixitaa hadduu jiray mid madowgii lamaanahan. Milyuun Maanka ayaa waxaa aad looga dareemayaa dabacsanaan iyo jacayl ay u qabto seygeeda, iyadoo xilli walba garab taagan meel walba oo dalka uu ka tagana jecel in ay la safarto ama ay ka daba safarto. Heestan oo ay maalmo ka hor soo qaadeen ayaa si weyn waxay u qabsatay baraha bulshada, iyadoo dadka caanka ka ah baraha bulshadana ay ra'yi ka dhiibteen kana falceliyeen. Fanaanka caanbaxay Sharma Boy iyo xaaskiisa Milyuun Maanka oo iyaduna ah fanaanad ayaa waxaa la rajaynayaa inay dhawaan gaaraan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo Sharma Boy la qorsheynayo inuu show ku qabto. Hees baan duweyna, waa markii anagu horeyso hees ka soo dhex muuqanayo. Wajiga yaasa
sharbay waxa uga yaa waxyaala mucjisada ay leeyahay waxa ka wataa ninki wajigaa heesta yiri waa gelinayaa weeye jisulee aad iyo aad oo waxa fujiyay intaas kaliya aan views atoomen oo heeska jira toban milyan waa marka ma taa niyad gasho qurux doonta baab sirim ma samaa ma anta kaliya ma inta quruxda inay soo dhawaa qurux doonta amekiina أمين قيمة ما مش هيك لكن ده قرحة ناسه وإحنا قرحة مثلا ملايين ما شفت أمين قيمة أيضا أمين مقطع أيضا أمين يا نجس قصب حني الآن زي ما كنت أدي أدي وطبعاً أنت يقول تي جبلة جنانة كه كان دم أقول بيننا حسارة أدي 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 حسن صويا عبد الرساق فيديو اسمي عيسى مرك نيجي ساعد كي بدام دورجر يقولي اسمع عيسى اسمع محمد عيسى صار ولا صحوه خليني كي قروا على قبو صاو ده ما فهمت أيه على قبو صاو حكيد ياروا مرك بسوس عت عيسى محمد عيسى شو قال اسمع عيسى طب قصص صار نتاي سكر وبدن عادي عادي اللي واحد أرباحين وسلام جيم اللي واحد أرباحنا أذن سلام منا حتى مرمان كمرة فانزين معها نقول قاتا حد يقول هل سنة كور بكي يبادي هامو كيم ها يوم اللي هو ليش صوتي ما صوتي إيش راح تعبك تيجي تنين حقيقة حقيقة سربوي صح هي اسمها نقول بعد الساحل عيسى الرغاتة زعجل هل كاسان قضى جاي حبا قطبضان بها تهلكا كبرانيا نقامها وحكرة ورطة مقالات انت دنبواي يابتن والله وبالله وطلله سياسيين تلشيقو ما انت بحقو يعني سرم بوي بقول ايوه انا سيكا مولالك يا ساحب يا دور جاروحو يريج فذا كتا شيء انا هاي سيهو الدرس دار الله معنا دور جير انا قانا مدهي واكتين واكقاب صدا يا ساح متقانا خبيرك ها مرك نيجي ساعد كي بدام دور جر يقولي اسمع عيسى اسمع محمد عيسى صار ولا صحوه خليني كي قروا على قبوصة ولا ما فهمت أيه على قبوصة حكيد ياروا يا مرك بس هو سمعت عيسى محمد عيسى شو قال اسمع عيسى طب قصص صار نتاي سكر وبدن عادي عادي محل لا سكريب نو أرتك